السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرنتي هبون داوديال إذا لهان تيمبا مال كستوا الدكتور واحد كسور دواتان برنامج كي وري وان وبرنامج كان واحد مالين كستوا وقت كان وكره عدنا كفير ستان تلفزيون كرتدي برنامج كواحد يدين كواينا ورجيسة عالم كا يوحي أبيه جدا بيجي يعني قرآن ورجيسة الدقمة ده يقدر لك الجار كا يصدق كلام حبنتي لنا قدرتها برنامج كا وعن كورينا ورجيسة عالم كا يوحي أبي يقدم بيا يا قرآن بسم الله الرحمن الرحيم عديان كورينا ورقيس دا عالم كا يوحي أبي يقدم بيا يا قرآن ورقيس كان لغو مقعابو ليمون دي كسو بحضر كاسي فرانسيس كا ايا مقالو قرأي وحا ورقيس كو ورميا ان كلن هرمود كاها حقيها دولة مرايكا كوقال بلسن عرمها ديبادة او مانتا كاقب صومي دل كاسي مرايكا كاسي او لغو صور رميو ان دولة دل كاسي مرايكا كواي صوبان ديكتاي ان لجوكتيو عنا قبطين تا الا اي انتا اي كوريا دا وقوي اي جبي اهام ببربرونيسو هوب كيغا نيكليركا dalka mareykanka iyadoo lagu guday jiro kulanka aan bakulanka loo dhayay ee golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa lagu soo waramaya in xogey dowlaha mareykanka uu qaabilsan arimaha dibadda oo maanta isku yeeray kulan ee madaxda caalamka kulankaasi oo ilaa hadda wax war oo ka soo baxay jirin ayaa waxa lagu soo waramaya in madaxin dowlada mareykanku ay ka dalbayso beesha caalamka in la joogteeyo cunaqabateynta iyo ganaaxa saaran dowlada dalka kuuriyada waqooyi waxaana arrintaasi ku dhawaaqay oo anjadahaasi sheegay xogey dowlaha mareykanka u qaabilsan arrimaha dibadda oo ka qayb qaadanaya ama ka odayeynaya kulanka maanta isagoo ka dhacaya dalka mareykanka waxaa kulankaasi ku soo beegmay iyadoo madaxweynaha dalka mareykanka oo isagu furay amba ka qayb qaatay kulanka loo dhayahay ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay qodbad ballaadhan uu ka jeediyey ku xusay in beesha caalamka uu ka dalbayo in la joogteeyo cunaqabateynta iyo ganaaxa saaran dowladda dalka kuuriyada waqooyi waxa uu sidoo kale aada u ammaanay qorshaha dowladdiisa ay ku aadan ee dowladda dalka kuuriyada waqooyi madaxweyne Trump ayaa ku faanay in isagu uu meel mariyey sidoo kalena beesha caalamka uu ka baajiyey dagaal culus oo dhexmara maadaama dowladda kuuriyada waqooyi ay u hoggaansatay inay burburiso mashruuciga nukleerka kulanka maanta ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya dowladda shiinaha iyo dowladda ruushka oo ayaa ku door bidaya in hortaba la dhaqangeliyo in loo magangeliyo qaado dowladda dalka kuuriyada waqooyi dadaalka ay u galayso in ay burburiso mashruuciga nukleerka qodobada iyo waxyaalaha kala duwan ee kasoo baxa ee shirkaasi ka socda dalka Mareykanka ayaa maalmahan nagu soo yeedhay kumanaan qodobtiin ee barnaamijkeena wariyowano wargeyska lagu magacaabo West de France waa isaguna wargeys ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ayaa maqaal uu ku qoray hadal uu jeediyey madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicola Maduro waxa uu wargeyska ku waramaya iyada oo lagu guda jiro kulanka loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicola Maduro ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump qodobad ballaadhan oo madaxweynaha dalka Venezuela uu ka jeediyey golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu ku xusay in uu beegayo in uu kulan dhexmaro isaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump madaxweynaha dalka Venezuela waxa uu hore xusay inuu rabo in la soo afmeero xiisadda dhinaca diblomaasiyadda ee u dhaxaysa dowladda Mareykanka iyo dalka Venezuela waxa uu sheegay sidoo kale inuu rabo inuu kala hadlo madaxweynaha dalka Mareykanka amuraha quseeya gobolka Mareykanka kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Venezuela inuu rabo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warbaahin uu siiyey saxaafadda ayaa waxa uu ku xusay in uu isagu begin in uu la kulmo madaxweynaha dalka Venezuela waxauna sidoo kale sheegay inuu ka dalbayo militariga dalkaasi inay afgebiyaan madaxweynaha dalkaasi kaasiyoo keenay buu yidhi in dalkiisa ay ka barakacaan dad gaadhaya 2 milyan oo qof dowladdaasi oo laga taageero dalka Cuba
madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isagu sheegay in ay suuragal ahayn in la kulmo dhigiisa dalka Venezuela, sidoo kalena uu rabo in dowladdaasi uu isagu ka qaado maamulka maadaama ay Mareykanka weyday mushkiladaha iyo amuuraha ballaaran ee ka jira dalkaasi. 2 milyan oo qof ayuu sheegay madaxweynaha Mareykanku inay ka barakacday dalkaasi Venezuela. Kadib markii dhawaaqaasi madaxweynaha Mareykanka uu sheegay, waxa arrintaasi si ballaaran uga hadlay madaxa diblomaasiyada dalka Venezuela. Waxa uu sheegay in shacabka reer Venezuela ay aad uga xumaadeen oodhaahda madaxweynaha Mareykanka ee ah inuu ka dalbay militariga inay afgebiyaan xukuumadda la doortay ee dalkaasi Venezuela. Waxa uuna sheegay inuu maanta soo gaadhayo dalka Mareykanka isagoo ka qayb qaadanaya kulanada kala duwan ee u socda ee qaramada midoobay ee ka dhacaya ee dalkaasi ee Mareykanka. Wargeyska lagu magacaabo France Info ayaa maqaal uu ku qoray hadal ka soo baxay xukuumadda dalkaasi Ingiriiska. Waxa uu wargeysku ku waramayaa in dowladda dalkaasi Ingiriisku ay sheegtay in kadib dacwad fara badan oo iyada muddoba lagu guda jiray oo baaritaan ahayd, in ay ugu dambeyntii hubisay ciddii ka dambeysay subayntii ee loo geystay ninkii isagu jaajuuska ahaa ee lagu magacaabayay Skripal, oo ay sheegtay dowladda dalka Ingiriiska in ay sumaynta ninkaasi ay ka dambeysay saraakiil ka tirsan ciidamada dalkaasi Ruushanka. Dowladda Ingiriiska ayaa saxiisay warar amba sidoo kale dacwado hadda ay soo saartay wakaaladda wararka ee Bellingcat ee dalkaasi Ingiriiska. Waxay sheegtay in ay hubaal tahay in dowladda dalka Ruushku ay ka dambeysay dhibaatooyinkii iyo sidoo kale sumayntii loo geystay jaajuus ee ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska ee Sirdoonka iyo laanta Ruushka ee dhinaca Sirdoonka. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay hubaal tahay oo dowladdu ay sheegayso in 2 sargaal oo ka tirsan militariga dhinaca Sirdoonka ee dowladda Ruushku ay ayagu fuliyeen howlgalkaasi lagu sumeeyay Skripal iyo gabadhiisa oo ku sugnaa dalka Ingiriiska. Arrintaasi waqti hore ayay soo jiidanaysay. Mararka qaar waxaa jiraya in dowladda dalka Ruushku ay iyadu arrintaasi gaashaanka u daruurto. Waxaa 12-kii bishan aan ku guda jirno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isagu sheegay in arrintaasi ay tahay daandaasi oo dowladda Ingiriisku ay ahayn wax ubaala oo qayaxaya amuurtaasi. Haddaba amuurtaasi iyadoo laga shidaal qaadanayo, ayaa maanta waxaa lasoo saaray in 2 sargaal oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee dhinaca Sirdoonku inay geysteen falkaasi lagu sumeeyey Skripal iyo gabadh u dhalay Skripal hore uga tirsanaa ciidamada Sirdoonka ee dalka Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalka Ingiriiska. Sida warbixintu ay dhigayso, waxaa la sheegay in 2 sargaal ay soo qaateen warqado dhalasho oo ah khaldan, kuwaasi oo soo galay kadibna dalkaasi Ingiriiska, kadibna howlgalka geystay. Kadib markii la raad raacay amuuraha kala duwan ee daraasaadka iyo sidoo kale dacwadaasi, waxaa dowladda Ingiriisku hubisay amba ay soo saartay sawiro dhigaya in qof keliya uu yahay dadkii horey lagu eedeeyey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Ruushanka oo ayaga la sheegay inay geystaan howlgalkaasi ballaaran. Amuurtaasi ayaa noqon doonta mid mar kaleeta sidoo kale sare u sii qaada xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dowladda dalka Ingiriiska iyo dalka Ruushka. Wargeyska lagu magacaabo Slat ayaa maqaal uu ku qoray dalkaasi Talyaaniga. Waxa uu ku waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga Mudane Silvini la sheegay in amaba lagu eedeeyey in uu ku taglaalay bulshada ku dhaqan ee dalkaasi Talyaaniga ee arrimaha la xidhiidha midabta koorka. Cilmi baaris cusub ay soo saartay wakaaladda lagu magacaabo Pina Research Center ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kadib markii la qaaday daraasad ballaadhan in la dareemay in dadka ku dhaqan dalka Talyaanigu ay inta dambe noqonayaan dad la jira amuurta ku aadan midab kasoorka iyo sidoo kaleete kala qaybinta bulshada ee dalkaasi. Daraasaadkan waxaa la dhigay in ka hor inta la qaadin daraasaadkan amba waqtiyadii horeyte 70% dadka ku dhaqan dalka Talyaanigu ay ayagu rabeen in la siiyo warqadaha in ka badan 800,000 oo ah caruur ku dhalatay dalka Talyaaniga sidoo kalena ku barbaartay oo asalan ka soo jeeday dalka Talyaaniga dowlado kale oo ka baxsan.
amurtaasi ayaa kadib markii la qaaday daraasaadkan cusub ee la soo saaray waxa warbixintu ay dhigaysaa in dadka ku dhaqan talyaanigu ay isku bedeleen dad ayagu aad u naca dadka ayagu soo galaya waxaa loo eeneeyey in arrintaasi ay iyadu ku aadan tahay kadib khudbadaha siyaasadda ee wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi mar kasta uu isagu gaashaanka ugu daruurayo dadka qaxootiga iyo saameynta ay uu mar kasta ku macneynayo inay ku yeelan karaan dalkaasi ee Talyaaniga warbixintan ayaa sidoo kale waxay ku soo beegmaysaa iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaanigu uu booqasho oo ku joogo dalka Tunisia oo ka tirsan dalalka midowga ee Afrika ee sidoo kalena dadka tahriibayaashu ama dadka ayagu ka imanaya caalamka saddexaad ay qayb ka ah dowladaha ka imanayaan radioga lagu magacaabo RF Afrika barta oo internetka ku leeyahay warbixin lagu daabacay waan soo xiganay ayaa waxa ay ku warramaysaa in madaxweynaha dalkaasi Iran ee mudane Xasan Rouhani uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeelay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka hadalkaasi oo madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay in ay dowladda Mareykanku ay gabi ahaanba go'doomisay dalkaasi Iran balse ee wadalkaasi uu ku gacan sayday ee madaxweyne Xasan Rouhani waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Iran ay weligeedna amaba iyadoo ayna go'doon ku jirin weligeedna ayna go'doomin madaxweynaha dalka Iran Xasan Rouhani oo ka qayb qaadanaya kulanka London ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran ay ku jirin xaalad go'doon ah sida uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa madaxweynaha dalka Mareykanka qodobada uu ka jeediyay golaha amaanka ee qaramada midoobay waxa uu ku xusay in la go'doomiyay dowladda dalka Iran waxa uu sidoo kale ka dalbay beesha caalamka in cadaadis iyo cunuqabateyn ballaadhan gurada laga saaro Iran sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay in Iran ay tahay dowlad iyadu taageerta argagixisada sidoo kalena faragelin ballaadhan ku leh dalka Suuriya iyo sidoo kaleete dalka Yemen madaxweynaha dalka Iran oo ka jawaabaya yadhadaasi ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ugu horeyn waxa uu xusay in dowladda Iran ay ku jirin xaalad iyadu go'doon ah waxa uuna sheegay in dowladda dalka Iran ay markasta siinaysa ihtimaamka heshiiska la gashay dowladaha adduunka ugu tuka waaweyn ee isagu ahaa heshiiskii Vienna ee 2015 ee mashruuca nuclearka ee dalkaasi Iran madaxweynaha dalka Iran waxa sidoo kale uu si ballaadhan uga hadlay in dowladdiisu ay markasta dool bideyso in ay qayb leh ka qaadato nabadda iyo deganaanshaha bariga dhexe waxa sidoo kale madaxweynaha dalka Iran uu sheegay in dowladda Mareykanku ay markasta iyadu isku dayeyso inay ka bixiso sawiro khaldan si ay u buuxsato in beesha caalamku dhan mid ay ka joogsadaan oo dowladda dalka ee Iran la saaro cunuqabateyn aad u ballaadhan sida warbixintu ay dhigayso markii ciidda waxa warbixintu ay dhigaysaa oo lagu soo waramaya in madaxweynaha dalka Iran uu sheegay in uu isagu rabo in la joogteeyo heshiiskii Vienna ee 2015 waxaana taasi ay dan u tahay buu yidhi shacabka Mareykanka iyo sidoo kale shacabka dalka Iran markii ciidda waxa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa oo lagu soo waramaya in madaxweynaha dalka Iran uu ka hadlay hubka qaaradaha iskaga kala goosha ee inta dambe ay kobcinayso dowladda dalka Iran waxa uuna sheegay in arrintaasi ay qayb ka ahayn heshiiskii Vienna ee mashruuca nuclearka ee sanadkii 2015 murtida qodobureedkan ayaa waxay tahay kadib eedeymo kala duwan oo madaxweynaha Mareykanku gurada ka saaray Iran Xasan Rouhani ayaa u jawaabay waxa uuna xusay in dalkiisu uu ku jiro go'doon sidoo kalena uu ahayn dal argagixisa oo gobolka argagixisa ku ah waan weli ku guda jirno qaybtii wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ay qoreen wakaaladda wararka u fidisa dalka Turkiga ee Anadoli ayaa warbixinay soo saartay wakaaladdu waxay ku warramaysaa in laba madfac lagu ekeeyey goobka agdhow ee xafiiska guddoomiyaha gobolka Qosni ee dalkaasi Afghanistan dalka Afghanistan laba madfac ayaa la sheegay in lagu riday goobka agdhow xafiiska guddoomiyaha gobolka Qosni ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Afghanistan
ديغان كان ساكا وابريغو هوريته وحق غاري مدحوينها دلقة افغانستان أشرف غاني او ربي ان اوصو او كرميرو حالدها امني يو ديغاناشو ديغان نداسي كلدوان كويالا غوبل كاسي غزني كويالا وقويغا قلبيد دلقة افغانستان وراركا كسو بحايا امورتاسي ايا واح لغو سوورميا ان دولدو اي سي دي سي ان ارنتاسي اي هوالتهاي او لغو اكي لو دا امسي مدفع الى اي حد مجرطو وراركا سو بحايا او ديگايا ويحي دمشو ايا داوع ايا ويريو بربر ارداقالا ايا قلب او كو يميدي او قوب تاسي وعاسيدو كالاور بحنتو اي ديگايسا ان الى اي حد اي جلين عيد شاكتا ويراركاسي لغو اكي ديگان كا غزني اي كو يالا وقويغا قلبيد ee dalka Afghanistan waqti buuqasho uu ku mariyay kormeer ah madaxweynaha dalka Afghanistan Urgiska lagu magacaabo ee Paris ee match ayaa waxa uu ku waramayaa maqaal uu ka qoray arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Dubai waxana lagu soo waramayaa in magaalada Dubai ee lagu soo bandhigay amaba bandhig carweed ee lagu soo bandhigay ee kabihii ugu qaalisanaa ee dunida ee kabahaasi oo ah ee beer kaba oo lagu gadayo lacag dhan 17 milyan oo dollarka ee Mareykanka dalka Dubai ee sida sheegtay Nasir waxa maanta lagu soo bandhigay beer kaba ah oo qiimahoodu yahay 17 milyan oo dollarka Mareykanka ah waxa marka lacagtiina lagu eego u dhiganta 3 milyar iyo 17 milyan oo faranka Djibouti ah lacagtaasi waxa lagu gadanayaa oo hadda u yaalin suuqa dalkaasi Dubai oo hadda iyada la iib galiyay amba suuqa yaalin beerkan kabaha waxa lagu soo bandhigay suuqa caalamiga ee kamidka ah suuqyada uu caasan ee dawladaha Carabka ee lagu yaqaan Bur Al Arab waxana sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in beerkaasi kabaha ee lacagtoodu tahay 17 milyan oo dollarka Mareykanka u dhiganta sidaan sheegney lacagta dalkeena 3 milyar iyo 17 milyan oo faranka Djibouti ayaa wax lagu soo waramayaa in kabahaasi laga sameeyay ee sida warbixintu ay dhigayso saan lacag iyo sidoo kale dahab ee sida warbixintu ay dhigayso dahabka ku baxday beerka kaliya ayaa lagu qiyaasay 216 gram sida warbixintu ay dhigayso waxana lagu soo waramayaa in beerkaasi ee kabaha ah hadda ay yaalin suuqa dalkaasi waxana arintaasi si ballaaran ula yaabay oo ku tilmaamaya inay yihiin kabaha ugu qaalisanaa ee qarnigan la soo bandhigay caalamka 17 milyar oo dollarka Mareykanka oo dhiganta 3 milyar iyo 17 milyan oo faranka Djibouti ayaa lagu gadayaa kabahaasi lagu soo bandhigay Nasir ee dalka Dubai in khadir in arinta la yaab kale waxa ay tahay in waxa lagu yaqaanay ee dahabka ama waxyaabaha ee qaaliga ee fair preciseka in lagu sameeyo ee saacadaha ee faraagil iyo silsilado hadda kaba ayaa ay socdaan ee kabahan ee qiimahoodu waxa kor u qaaday kulli waa dahabka iyo waxyaabahan laga sameeyay ee ay ku jira in ma soo noqon kartaa kabahaasi ee qofka isagu gata in hadii uu xaafad booqdo inuu dibada ku bixiyo ee kullida suuqa ma qof korti iibsanay kabahan iyo ku xiran tahay ee Dubai ama suuqan la yiraahdo Burj Al Arab waxa lagu soo bandhigaa markaste waxyaalaha adduunka uu qaalisay sawir bixintu ay dhigayso ee waxana loo qoondeeyay in lagu iibsado 17 milyan oo faranka Djibouti markaas kulli meesha qofkaasi aadiyo ee kulli maaha meel maartay raqiis ma noqon iskuule hadii uu hadii ma dhacdo meel qalb qorba galo ma dhacdaa inuu kabihiisa dibadda ah kulli kaba waa beer gabdho ayaa lagu talagalay gabadhaas ma dibadda ayay ku bixinaysaa muuqi kulli waa arin erna hanti lala yaabo in lacag inta leeg oo 17 milyan oo dollarka Mareykanka in kabo lagu gadayo kabahaasi oo lagu soo bandhigay suuqyada ugu caansan ee dalalka Carabta oo ku yaala waa suuq ku yaala magaalada Dubai hadaba hadii aan ku sii socono qaybaha noo hadhan barnaamijkeena war iyo waan wari waxaan ku guda jirnaa wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay qoreen wargeyska Liberation ee kasoo baxay dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ku waramayaa in madaxweynaha dalkaasi
مصر ولكل ميو مدحوينها يهودا يدا او كلان كاسي نا او كدعيو دار كاسي مرايكنكا يدا او لوغو دي جيرو افردق اللور دي يحي قرامة ميدوبي ايا واح لغو صورما يحامي نما دي حالي طولي ان كلان او دح مراي مدحوينها دالكا مصر عبد الفتاح العزيزي يسيدو كلي رزر وزارها دالكا يهودا بنيامين تياهو لبدا مداح ايا واح يساسو قادين حي صدا ايو سيدو كلي امورها امانكا ee gobolka waxaa sidoo kale si balaaran la isku dubtaagay amuraha marinka Gaza waxaa sida warbixintu ay dhigayso amuraha ka soo baxay xafiiska ee dalka Masar ee madaxtooyada ay dhigayaan in madaxweynaha dalka Masar uu si qoto dheer uga hadlay ee iyada suuragalinta iyo soo bandhiginta in la aqoonsado sidoo kalena la meel mariyo laba dowladood oo jaar ah oo ah Falastiin iyo dowladda dalka Yahuuda waxa inta dambe soo beegmiyo arintan ay ku soo beegmi waqti ay xisad balaadan ay ka taagan tahay marinka Gaza oo dawladda Yahuuddu ay madaafiic iyo toogasho oo ku leenayso muslimiinta reer Falastiin ee ka dhigay diid baxyada ee ka biya diidan gumeysiga dawladda Yahuuddu dawladda Yahuuddu waxa la siiyay arlada ay ku dhaqan tahay sanadkii 1984kii waqtigaasi muslimiinta reer Falastiin ayaa ka biya diidan caalamkuna mararka qaar waxa uu muuqataa in arintaasi isla balaadan la iskaga dhaqanayo hadaba waxa arintan ay ku soo beegmi sidoo kale iyada oo kulanka loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee ka socda dalka Mareykanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu door bidayo in laba dowladood oo jaar ah oo ah Falastiin iyo Israa'iilna in meesha lagu darayo hadaba arintaasi ayaa noqon karta mid iyadu ilbaab u fureysa ee dooda ama amuraha ku aadan in xurriyadda si aqlabiyad loo siiyo muslimiinta reer Falastiin ee markasta ku jira halganka dabada dheeraaday ee mararka Gaza sida ballaadhan dibad baxyada ee lagu wiiqay oo boqolaal kun oo muslimiin ee reer Falastiin ah qaarkoodna ay ku kala xayiran yihiin qaybaha kala duwan ee Yahuuddu ay kala badho ee mararka Gaza iyo goobaha Gaza ee dowladda Yahuuddu ay ka taliso wargeyska ee lagu magacaabo hay'adda radioga RF Afrika ayaa warbixin uu ka qoray ama uu sii daayay oo kaga hadlayo dalalka ee Afrika waxa uu ku waramaya ee radiogu ururka gobolka lagu magacaabo G5 saaxil oo ah urur ay ku midoobeen dalal Afrikaana sida dalka Mauritania, Nigeria, Mali, Burkina Faso iyo Chad la sheegayo in uu wali hawlkar noqon iyada oo ay ka jiraan gobolkaasi nabadgelyo ama nabadgelyo darro iyo sidoo kale ururo jabhada oo ka dagaalama gobolkaasi waa kulanada ayagu aan horey loo soo bandhigin ka dhacaya dalkaasi Mareykanka gaar ahaan iyada oo socdo oo kulanka loo dhayay qaramada midoobay warbixintu waxay dhigaysaa in maanta kulan ballaaran loo fariistay kulankaasi oo lagu eegayo diiradan lagu saarayo waxqabadka iyo hawlgelinta urur goboleedka lagu magacaabo G5 Sahel oo kulmiya shan dal oo ayagu ku yaala dowladaha Afrikada Galbeed ururkaasi waxa uu dirsanayaa hal sano waxa lagu talagalay inuu dejiyo xaaladda amaan darada ee ka jira dowladahaasi Burkina Faso, Nigeria iyo sidoo kale Mauritania, Mali iyo sidoo kale dalka Chad. Waxa ka jira dalalkaasi oo dhanba caqabado iyo sidoo kale xaaladda amaan darada kooxaha argagixisada ayaa ayagu abduubanaya dadka ajaanibka waxa sidoo kale loo geysanaya qoomiyadaha kala duwan dadkaasi ayaa dhacba jira. Haddana arintaasi waxa uu kari la yahay in urur goboleedkaasi uu daboolo hadaba amurtaasi ayaa mid maanta lagu lafagurayo kulankaasi isaga ka dhacaya dalka Mareykanka kaasi oo lagu rabo in laga soo saaro warar waxa horey xusid mudan in sanadkii 2014kii dowladaha midowga Yurub dowlado ka mid ah oo Faransiisku hormoodka yahay ku baaqeen in 414 milyan oo euro loo qondeeyo urur goboleedkaasi lacagtaasi ayaa soo hoyan weyday ee kadib baaqii lagu baaqay in lacagtaasi iyada noqoto mid loogu deeqo si ururkaasi ugu hawlgalo hadaba ururkaasi hawlgelintiisa iyo sidoo kale tayeyntiisa ayaa looga fadhiyaa dalka Mareykanka sidii loo dhaqan gelin lahaa
هديان انت عسيان كغير من نوع قيمتي ورقيسة عالم كا يوحيابي يوجود دنبية قرين يوحى الوجود بينا ورقيسة الدقمة دا يودرك جاركا وكالا دا ورقا افدي صدالك الصوماليا اي صونا ايا وربحن ay soo saartay wakaaladu waxa ay ku warramaysaa in ciidanka militeriga ee Soomaaliya ay dhawaan howlgalo ay ka fuliyeen deegaanada ee kala ajilib marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaana ay ku dileen 16 ee ka tirsan milishiyaadka ee Al Shabaab oo uu ka mid ahaa urjooga sare oo ka tirsanaa nimanka ajaanibka ee iyagu ka tirsan ee kooxda Al Shabaab ee taliyaha qaybta ciidamada militeriga ee lagu magacaabo 12ka Abril ee ciidanka militeriga ee Soomaaliya sareeyo guto Umar Dheere oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyay in howlgalada laga fuliyay deegaanada Jilib iyo Marko lagu dilay orjooge u dhashay dalkaasi Afghanistan ee kaasi oo lagu magacaabo Nasir Al-Jabiri abandulaha ciidanka xooga ee dalka Soomaaliya sareeyo gutooda waa Yusuf Raagi oo goob fagaaraha kula hadlay ee dadka ku nool ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee hoos yimaada ee degmada ee marka ayaa sheegay in ay dhamaantay hantidii baad ahayd ee Al-Shabaab ay ka qaadi jirtay ee shacabka ee ku dhaqan ee deegaanadaasi sareeyo gutooda waa Yusuf ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu xoreeyay ee deegaanada lagu dilay orjoogayaasha iyo milishiyaadka ka tirsan Al-Shabaab isla markaana howlgaladan ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga xoreynayo dhammaan deegaanada weli ku harsan ee gacanta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee wariyay Cabdul Waahid Axmed Geedi oo ka tirsan idaacadda ee ku hadasha codka ciidamada ee qalabka sida lana socda ciidamada howlgalada ee ka wada halkaasi ayaa sheegay in shacabka dhibkii laga qaaday dhibkii ay ku hayeen amaba dhibkii ay ku qabeen marista wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo magaalada lagu magacaabo Markacaday ay aad u soo dhaweeyeen dhibka laga durqaaday isla markaana hadda xaaladda deegaanadaasi ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalo ka wada deegaanada ee ku harsan gacanta kooxda Al-Shabaab ee iyadu ah koox arxan daran oo ah iyadu mar walba disha ee dadka sidoo kalena dhibaataysa ee dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool ee dalkaasi ee Soomaaliya ee Khadir Geedaye intaasi ayaa ugu dambeysay qaybtii wargeysyada caalamka iyo sidoo kale wargeysyada degmada ee sidaad noogu soo diyaarisay noogana qayb qaatay aada iyo aada ayaa aad ugu mahadsan tahay adiga mudanaas ee warbixintaasi ay soo saartay wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi ee Soomaaliya oo nuxurkeygu ahaa in ay lagu waramayo amaba taliyaha ugu sareeya ciidamada qaybta lagu magacaabo 12ka Abril sareeyo guto Umar Dheere uu sheegay in way howlgaladii ay wadeen lagu dilay nin ajaaniba oo isagu u dhashay dalkaasi Afghanistan laguna magacaabo Nasir Al-Jabiri iyada oo mar walba lagu eedeeyo in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalkaasi ee Soomaaliya koonfurtiisa oo ah koox iyada loo aqoonsaday inay tahay koox argagixiso oo mar walba dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed in lagu eedeeyay in ay ka mid yihiin dagaalyaano iyagu ajaaniba haddaba waxaa muuqata in ay weli ku siyaarsan yihiin oo ay ciidamada lagu waramayo in la dilay nin isagu ajaaniba oo u dhashay dalkaasi Afghanistan oo isagu ahaa dagaalyaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab haddii aan intaasi aan kaga imano rodo daher kusoo dhow barnaamij madsanid Nasir Ibrahim waan dhowahay maxay tahay xubintaan maanta maasi Nasir waan ku sii soconaynaa faa'iidooyinkii kala gedisnaa aynu xambaarsanyihiin dhirtu aan base ka faa'iidaysanaynaa nimcooyinka eebe faa'iidooyinka dheeraadka aynu leeyihiin maanta waxaan si gaara usoo qaadanaynaa geedka ay Soomaalidu sida gaarka isugu daweysay ee la yidhaahdo Al-Qusus haddaba geedkan Al-Qusus ayaa ka baxa dalalka aan dariska nahay
siyaabo badan ay dadkeenu uga faa'iideystaan waxtarkiisa. Haddaba waxtarka dheeraadka uu inoo leeyahay inta aad garanaysiin maahayne faa'iidooyinka kale dheeraadka uu inoo xambaarsan yahay qormadii aan ka diyaarnay handaawan. Heraclius wuxuu ka mid yahay geedaha ugu taariikhda dheer leh asal ahaan naga soo jeeda Yurub. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay iyo xanuunada lagu daweeyo waxaa si xoogan u batay sannadahani dambe xanuunada ku dhaca caloosha ay dadkuna ka cawdaan iyadoo xanuunada caloosha iyo sababaha keenayaba ay kala duwan yihiin. Geedkan heraclius waa mid ka mid ah dhirta dawo ahaan loo qaato, waana geed wax badan la tijaabiyo oo dawo ka ah dhammaan xanuunada caloosha oo ugu horreeya gastrigo, isaga oo wanaajinaya habsami u shaqaynta caloosha. Marka laga imaado xanuunada caloosha ee uu daweeyo, waxaa waxtarkiisa kale ka mid ah oo ku jira geedkan maadooyin badan oo wanaajinaya islamarkaana ilaalinaya caafimaadka beerka. Sidoo kale wuxuu xoojiyaa awoodda difaaca jirka iyo yareynta dufanka. Geedkan ayaa ah mid munaafacaadkiisu aad u badan yahay. Isticmaalka geedkan wuxuu ka qayb qaataa daweynta dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha iyo kobcinta caafimaadka maskaxda. Waxaana looga digay geedkan oo uu daran yahay isticmaalkiisu dadka leh dhiigkarka. Guud ahaan dhirta intooda ugu badan ayaa ah in la isku daweeyo, muhiimna ah in la isticmaalo lagana faa'iideysto waxtarkooda. Waxgaag waxmintaasi ka waramaysa ee geedka lagu magacaabo alkhusuus. Haddaba geedkan ayaa isagoo ah geed amaba xidid geed oo loo isticmaalo in lagu daaweeyo amaba daawo ahaan loo isticmaalo oo cunno ahaan aan loo isticmaalin faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay. Roobab Bahray, sidaad soo sheegtay geedkan ayaa ah mid cunno ahaan loo isticmaalay, balse intiisa dheeraadka ah lagu darsado geedkan iskiisa lagu darsado biyaha halkaasi lagu radiyo biyihiisa la cabo, geedkan ayaa faa'iidooyin kala gedisan u xambaarsan bulshada inteeda ka faa'iideysata dhirta isku daweysa. Haddaba waxaa muhiima geedkan cirqusuus ee laga helo dalalka aan dariska nahay, dalkeennana xitaa laga helo oo lagu iibiyo suuqyadeenna kala gadisan. Haddaba waxaa muhiima in sidii looga faa'iideysan lahaa ee laysugu daweyn lahaa ee dheeraadka ahaa in looga faa'iideysto layskuguna daweeyo geedkan, maadaama aad ogaateen waxtarka dheeraadka u inuu xambaarsan yahay. Gabi ahaanteenba waxgaag faa'iidada inuu xambaarsan yahay geedkaasi isagu daawada ah ayaa alkhusuus oo ah geed lagu iibiyo amaba laga helo suuqyada Jibuuti oo daawo fara badan isagoo xambaarsan. Guud ahaan iyo gebi ahaanba barnaamijkeenii war iyo waano intaasi ayaa ku idil yahay tan iyo intaan maalinta axadda barnaamijkeenii barnaamij la mid aan ku kulmi doono. Waxaan idil ahaantii baydan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.